ماشي أردن مركو واحد هدا واي دب كاسة تاجن مركو لفتة جرين حال الجدبون معني ما إنه شهادة بسم مسؤوليد ومضان إنه إسكندجو أما إنه رنت وش قاعدين في السياسي هنا عاطفة وجريشة مسوعانيش عاطفة السياسي هدي أتكلم وين وين عدوه بابيشة مركو لفتة جرين هدي وعاطفة كتجي واي أو حدود السماية وهدي وراء الحمقوش هذا وأبقالها إنه هتيا أبقالي هاي نور وها هوجان كسرت كلا ما والله وصي حياة نجا ورجل مركا حدي ويراهو أذكر كي أنك إيشونا يا وتر أنك إيشونا يا يين أنك إيشونا مرت واحد ما ملك رباش عسكري هو أي را أنا شو هذا ما ودي كره من كلا كيس ذا ميلاندو أما أي را دنيا يجام فيرسنا شخص يجيم كل غير ميلاندو لكن كورنيل كورنيل مركا ماشى سيمري سلفت جرنين حنمانية ilaa hadda uu dagaalamaya saraakiisha qaar buu difaacayaa sida hadda xasan hirkay oo kale oo taliye madaxtooyada hawiyeeb weeray oo buul ka dhigay maada daba dhigtay taliye shuba daba dhigtay laakiin lafta garan dhinciisa waay ilaa hadda lafta garan uu difaac ila yahay bara waa laga soo qaaday isaga ciidankiisa waa la xirxiray buula laga dhigay boonkay xiradiya loo dhibay waa laga sii dhigay yaani lafta garan macni uu dagaalamaya waa nin daacad ah laakiin cadawga kor uu iska celin kara ee markaysay macni digley mirfan uu hoggaamin karaa dadka la dagan geesi uu yahay laakiin gacan furan uu yahay laakiin dibka jira hada adeerkiisa ku dhagan odaygiin hadii oo laga horgeeyo dhan kale uu ka soo gala xamar isoo joogo bal daba qasaaya hada now wana ka wadaaya qaskan aad arkay isbaaristiyaasha bay daba lageeynaay waxaan dhan isaga lafta garay ku san duleynaay marka lafta garay ay boon inkastoo Soomaalidu hadal ikhiyaareed ma ahan iga raali ahada معني جوس جلعسن يمحي أهيد يحكم جلعسن بقى معني غير دولة لو جوانقه مركب لفتة جرين سو ما فعلنا إن أو كب حسدان إيه سدان حكم كي والد كيس إنه كلا سعره إلا جيسو ناك تيس مارك ناك تيس جبر تيس نو أو خلا أصير تلاجيفك الدو بيه هو إستوب كل كلا كي خوف مشان هو أرين حسيس الملايين ولا أنا كان أنا ولد كأهي وأقول إلهي أنا يبلي أبها يولد كأي وحى يرمان لعج فيك أكثر لكن أفارع الشخص إذا يشوف فريق كنا لأن هو كل جيل ما أنت ليش كل إنت أما جاي كوهبتا أما شيء أوما لكن الله شو نفس جريء كورنيل كورنيل وربيحتا دقيسو وحقيقة إلا دقيسو كذب لحن صار مدحوينها الدولة دمايلان وأبدع سيس اللفتة جرين طليع إذا ماذا أسلوب تفدرالك الصوماليات أهنا حلدبان استيت كسو جيدو وفدرالك أه ومهد اللفتة جرين أقاسمها مدحتو يدا أهنا أقاسمها وسارد باليرادة يسبورتك أهنا اسكو دواها يدها ميلان وعبد الفتاح مهد اللفتة جرين ماركيس أنيسا مهد اللفتة جرين ومدح اللوجستيكا ده مدح تويدا أهنا مدح مالية عيدك بلايس كجاركا أهنا اللوجستيكا ده عيدك جود استيت كميلان صدق سمسم مهد لفتة جرين ومدح وينك حجين كاستيت كميلان بحكة ده محل لور مرجع ومدكلي محاور سراكيش كده جوتنا مهد يوش قيان لفتة جرين كي ماشي معني عاجو كياه to be honest هويانا وحي كاردكتين اسلوبة كاردكتين استيت كان ماذا يوصل مرايا
dhuntiisana u tahay meesha waxa weeye Cabdi Aziz waxa weeye ama meel ka muuqnaa ama ka muuqnaa waa kan ku leexay meeshan waxa ka socda Cabdi Aziz talaabada uu qaadi karo marka maxay tahay saraakiisu waa lagala wareegay maada kala wareegay waa adeerkiisi waa masuusadagiisi waa wiilki madaxtooyada wiilkiisa u jooga saraakiisu intana waa lagala wareegay Cornel hadaan la joogtid marka ma talaabad lafta gareen talaabada uu qaadi karo maxay tahay sideebu macni xamara baa laga maamulayaa sideebu macni isu furfuri kara kongenaa morti ma taqaanaa mas malaha laga dilaa waday horta sidii wala waxa inuu dilo hay hadii uu iska celin odiga waxa in kale ilmaha waa sahal horta odiga laga bilaabo sidee sidoo isaga helinaa marka odayga ilaan markaysay macnay haaskiisi gogosha ugu jirta ma hada dhalay gabadha ciidamada maaliyadda u haysa isku kulli ma general Shuba dhalay ee agaasimaha madaxtooyada coordinatorka wixii oo dhan general Shuba dhalay inta badan Shuba la wareegay Shubkiina Xasan uu shaqeynayaa 200,000 oo dollar uu soo qaato lafta gareen daraad Cabdulla Isaaqana u dambeeyay daafad lagu soo tuuray markii uu ganaha surtay taliye shub waxa lagu dili gaaray madaxtooyada anaa ku sheegay warkan waa la qariyaa habad bay tagtay wuu cararay markaas uu lafta gareen u galay taliye shub war ninkaana ay dil rabay in laga qabto ka baxay magaalada sidee markii isaga qaban karaa waxa uu isaga qaban karaa waa iska gaaban tahay sheegada adeer uu gacali wax ma ku sheegaa ha ka fogaa ubadeeda haddii aad ka fogaan karin badeeda wixii ku gaaray haduu dhaho macnaheedu wuxuu adeegsanayaa macnaheedu saraakiishiisi iyo ilmihiisi oo madaxtooyada lafta gareen ku wareegsan saadkii iyo maaliyadii kala muusaahaysa lafta gareenka macnaheedu wuxuu qabaa gabadhiisi markaysa yacni agaasimii madaxtooyada waa wiilkiisi saraakiisha inta badan isaga gacanta ku dhigay marka lafta gareen sideebu uga hor imaan karaa shub saraakiil ma haysto lafta gareen saraakiil waa haysta laakiin saraakiishiisi ma awood badna saraakiishi awooda badnayna waa la kala tuurayba waa kan hadda Cabdulla Isaaq u dambeeyay bilkan hadda waa xujeeyay markii la maslaxeeyay waxaa lagu qasbay lafta gareen inuu kan tuuro halka wuxuu arkay in daafeed la keeno saasaa lagu keenay daafeed Cabdulla Isaaq hadda daafeed uu joogaa xujeey horta la way lafta gareen markaa asay xaan soo xallin kara dan meeshaan kula dhigay u baahan tahay hadaan dhig daadin hadii ama asaa la cunaa lafta gareen oo dadkan seere waa inay ka yeelanayaan oo lafta gareen horta lafta gareen culays ma haysta mise ma haysto marka kan guud aan ka nimaano hostis culays xad culays xad dafa mar hadii guriga laga soo galo maxaa ku yeeladi fiini aan markii maxamed saad uu accidentiga ku soo accidentiga galay ya maslaxa maxamed saad bare hooyisa soo dirtay waxa tiri abaha xaaladiisu waa hadhaax saad ugu leedahay waxaad yeeshaa madaxweyne ku xogeyna markaas waxa ahaa maxamed cali samad kale allah naxariis ku xulo maalinteen maslaxaas uu soo xariiray baabuur inuu soo qaatay waaqacan taaganahay aniga waa taagnayn kulligeena maslaxaas uu urdaayay maamaqdiga soo dirtay qarrac soo u soo socday madaxweynaha soo galay wuxuu yahay xukunka aniga wareejiyay aabahay khalaas waa inuu soo noqon doono ma laga yaabo oo maskaxda hadii jukka gaarsay tamatar golahii uu fadhiyey digtoono inuu yiri maslaxa u dharmaxa ku dhuftay dhirbaaxaya waa wada taagnin maslaxa la dhirbaaxay edabi inuu yiri aabaha waa nool yahay anaana madaxweyne ku xigeen ah waddankan aanaa walaal maalintaas mise matar yacni buteri cajiib ula soo baxay wixii golaha fadhiya waa u socdaya maslaxana wejigii tirtirtay irisi ka baxay hooyadiisa waxday demiis maslaxa ugu fool xumaa laakiin xasan iyo waxaan heer magaalada iska ahayn mashiin goob aan u jeedin xasan rubeyta ma taqaanaa weydii meesha warshada biraha markuu joogay meesha ka biitnika xafiiska xasan maxamed bare xasan rubeyta yaa la dhihi jiray oo biitnika bishii goob ahaan iyo tarzan iyo waxaan dhan xasan rubeyta u tagi jireen maslax waa kasoo dhaqaaqay marka taa sheegta xukun adagu u baahan lafta gareen inuu wajiga bedelo oo iida ka bilaabo gabadhaadu waa ku dhigi adina waa ku dhigi ii faraaqaya fiilada idinkoo oo ciidamo etoobiyan xataa inuu keensado oo ku asag wuu taxtaa ninka muxuu ahaayane taliishub oo gacnaha isugu dhufto aad adeeg iskaraadi oo secret operation inuu sameeyo oo khatar ah lafta gareen wayna ahayn
أسيء كوي ماني ساشي كذا وي كورنيل مرك لكن تلي يشوب قد كور فرباد جمر كو جوغي حسن مركو استاقير واتيك كوانك ملايق وكو حبدي حبدا دا صوتور تفاتع لما أخي نايوري وقضد النكاسي إساقا أقبا باي دبا إنو تغو حسن شركي ديبوشي سينت معارض كي لفتا غرين مركو تل معنيه شاقي إنو سيديت تحوين نما قلو انتو قوري تلي يشوب وجلبها قبصد حسن شيخ محمود ويراد إغار رالي هاو هذا أي حبدي أنا كاقر درن كالينا كسي جاكدا اسنا ويا كسي جيدادا لقال حسيدا انا يحيد ميع ان معنى الله مر منافق ملان منافق ملان اسو سعتي وان منافق كالي شبنا واسمع دي هوية اسكو علينا ويلكيز اسكو حمينا ما لنت ويلكيز اسكو حمي ويلكيز ماشا لغا خال نينك كولة بغناي واساقي فملكيز تالي شب كجي فو قصو توس لعدو المغلاي كالي شب حسن شيخ حدو ما عد صلاة بيو شبري لكن صوت كينا يسامحيت هاي إن معنيه ديجان مركز لقي يمدو أضي أدير أضي أضي ويل كيس مال ما دحوي نكاه هو جامعي يعني إن هذا يعني سراكيشي أردن إنه قعدت كل دقيقة كوي معنيه ديجان كده عدوى إنه ماركيس معنيه بوسو ويل كيس إنه لب بوسو صوت محيت هاي في شيء كده أقول ما هو فرلاقة حياه أنا موش والد عكرتا وهي معقول ما هي إلا هيكاس إنه قارو إلا هيكاس إنه حسن من عمله أسوء جيد وحماش كسرة هدي أولين فرنا هاي والد عكرتا وحكست هذا عكرة وهي مسار إذا استعمال شيء كان اسمه مسار إذا أمريكا مثلا هذا هو يخانه حسن مسار إذا وزيرك النبي فاروق فاروق حسني وزيرك ورفافين تأهنجل وحسمين جل قبلها تريشوين مسار إذا ما لحظة إيماني شركة كسر خبرس إن جماعتي وحن إيمانيس من أحد الدولة ده وزيري وعسكرت ماشي جعليه يقول لا سير وديري جل وحدي جل في لما قصوا الدوما يدينكوا وحكسينا يدينكوا وحدي وقسمينا يدينكوا زاسة قبلي نواري كاتين جري ما راح نواري كاتين جري نكاء فاروق قصوا اللي يجي هذا لكن لكن تلي شوب سراكيشة وبوسايو سراكيل كلو سماي سنايا سراكيش شرعي كوش قينا يصدون بين دبوا مرة سراكيل بحا وحدلة هيه أرضها معنيه وحلة هيه معنيه شرعي كبود ساقة تلذي سكو شقينا هي بسو الربع مش قينا يسنا ميزانية وحاجتا ميزانية وحاجتا ميزانية وحاجتا لما شيء بو وحاجتا ميزانية وحاجتا استفرع لغا هيا وأصلي نفتي شاء عمر كاسكو سعلا حبل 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 العكسي وشخي الدنك وحو نغري ما دو نغري ميزانية وحاجتا ميزانية الله فرلينكا لعبت أول هالسنة كما إيمان حسن دولة الشيء كله من لعبت لعبت لصينه تريشوب مايلاند اللي هو بابا سنو مايلاند على بابا سنو يا مايلاند على ما إلا من كيو شيل لصينه حاجة عبد عزيز لقط جرين عبد عزيز لقط جرين وحنا خادين كنا لدي ونيجان يو حتى ناتش وحلا يا وينا إني مش في بود بس أو ميزاني جلسوبي وحنا خالته عبد عزيز لفتيش لا لا دامين لا تحت أنا وأقدر تك لقيا وطلعت بعزي نفسي بعزي ما عندي في نفسي أري سبترتع تصرف والله تنجي على دي الأسبوع ما خلاص أنا أروح تنجرا يا ما تزيد الله قلاي وحوار كم تلف وكجر وحبا ماشي جرا بس لا دامين وملاينا وعند ألعاب لكن قلاي لكن أدي أدبان كأجل ما هد علينا وقتك غالية يشرح هذا الجنسي هذا الكورنيلي وأنا كوبه أنا مرة لا أكحف ديو سيلو عظيم سيلو قلي وياه ولا لي الكاسي وحى وها كورنيل كأن غالية سردون وإن بدن ذلك كان أسر شقي استوديا وربعين ساوثن ميديا كوبريشن إنه جو الرماي وأنا ما هد نقينا ولا لا يا نسوى عي وأنا لك الحق بدن يهاي ولا الكاسي إنجليز كأن نسوى عي بقليه دبنا مريكا كان أدي دون هدي إلهي وكله برنايل كي هذا إنه الرماين وماتسيه. السلام عليك. استوديا وريجا أيات كجر تعدد بها كل جاي سنة أية. والسلام يا بيت الله يفك كجر دمانتي والسلام يا. سلام.
aad iyo aad baan u mahadsantahay in kastaana hadda waqti badan hayno aan degdeg kaaga tagayo laakiin waxaan rabaa inaan wax yar isbarbar dhigo Ethiopia iyo Masar ka Soomaalida danta ugu jirta anigu fikradeeda iyo aragtideeda Ethiopia waa waddan ay sano waa waddan dad Soomaaliyeed iyo maanta Soomaalidu dibka haysata ama jirada ay iyadu isticmaalaysay dadka soo geliso ama iyadu life out timaado Ethiopia Soomaaliya inaanay dowlad noqon oo burburto oo sii baabaado oo gobol gobol u kala tagto Ethiopia istaraatiijiyadeeda fog waa taa weeye cid Ethiopia ay caawiso oo naxariis u hayso ma jirto laakiin iyadu danteeda waxay u aragtaa inay Soomaaliya ahaato waddan burbursan oo kala qaybsan Masar waxna kuma tarayso waxna kuma yeelayso wax badan way ku taraysaa ma jiro waxa kaliya Soomaalida ay ka faa'iiday Masar waxa ka jiray oo kaliya oo Soomaalidu ka faa'iiday muddo fara badan bay waxay Masar qaramada midoobay kaga dagaalamaysay Soomaaliya inaan la kala goyn oo aan la kala goynin taariikhdii hore Masar xilligi Soomaalida xurriyada la gaarsiinayay 1949 markii go'aan lagu gaaray Soomaaliya in la galiyo trusteeship waddanka Ethiopia go'aan waxay ku gaadheen inay xilliga joogay boqor Haile Selassie in inuu qaato dhulkeena Soomaalida qaybaha waqooyiga waddanka diiray ee qaramada midoobay markaa wakiilka ku jiray lixdii waddan ku jiray Masar baa ka mid ah Masar way diiday marka waan kugu soo noqon doonaa laakiin Masar iyo Ethiopia niman inoo siman ma aha anigu kama soo jeedo anigu ma ihi beesha hawiye kama soo jeedo gobolada qoonseed waqooyiga ka soo jeeda waa dhabtahay laakiin laba waddan la isbarbar ama comparison lagu samayn karo maaha arrinta Turkiga Turkigu waddamo badan ninkan Erdogan jooga waddamo badan ma soo dadaadiyay oo uu ka badaadiyay dhibaatada waxa Abu Dhabi waxa ka mid ah Liibiya waxa ka mid ah Yemen waxa ka mid ah Soomaaliya oo soo gurmado ilaa caasimadda yimid markaana waxaan qabaa hadii xaaladu weydo dhacdo waxay raacayaan safteena noqonaya waana kugu soo noqonaya shaqaan galay waan ku soo noqonaya hadda waqtiga soo leey macaalama aad iyo aad buu mahadsan yahay markayse walaalkaasi Soomaaliyeed oo macnihi isagoo degdegsan fikraddiisi inala wadaagay studiyaha warbaahinta Southern Media Corporation walaal na soo wacay baa jira walaalaha ina soo wacaya hadda telefoonku furan yahay macnihi wayna soo wici karaan biidnillaahi baari hadda walaal ayaa hadda qad ka toos ah ugu jira isagana wuu warami doonaa asalaamu calaykum akhyaarta kale ku jirta meel ay joogaanna waan salaabay salaan kadib horta maxay ahay tooyd de hoggaankii waa inoo go'o dadka haddii hoggaanku mar go'o maxuu ahaa waddankii uusan madax lahayn oo madaxdeedii aysan maxanaha qaanuun caalamiga iyo qaanuun gudeed midna aysan garanayn ay iska business yihiinoo maxuu ahaa dadkoodii aysan qalbigiisa ilaalin qofka mas-uulka ah muxuu yahay dadka noloshooda iyo dalka iyo horumarkiisa inuu ka shaqeeyo weeye maaha inuu iyagii maalinba xaafad baacsado maalinba mid tiktoka baacsado maalin walba inuu iska noqdo qofka low galaaso oon muxuu ahaa maxaa masaajidyada ka caytabo meelahaas kaalida iyo dhusada isku daro de waddanka marka dadka jahwareer baa ku dhacaya innaga marka jahwareer baa ina haysta cabdisalaan cabdisalaan qariiradda waxay tilmaamaysaa labada shabeelle iyo galmudug inay soo degaan masaarida barahaas macnihii u calaamadaysan sida hobiyo iyo gurceel baraawe marka aadan yabaal iyo halka loo yaqaan cadale waxayna rabaan in ay dabka geliyaan beledweyne bakool buuraha kaba ilaa iyo dolow balanballe berberena waa loo fishaa maxaa ka dhalan karaa horta qof walba Soomaaliyeed maanta waxaan u sheegayaa ama xasuusinayaa wixii ka dhalan kara waa dib baa u dhiganaya muxuu ahaa marka hore waxaan u sheegayaa hawlaha meeshaan la wado inaa haggaa la dejinayaa iyo Masar baa imaanaysa iyo Ethiopia wadanaysa waddankan
هولها اللي قال إياه إنهيهين هولا واوين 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 لكن ننك عقل لي أو محوها ده كل تاريخ ده يقرنية الصومالي ده وحكا قرنية ما هو فهم كرا ننك كرالا وحبا ما فهم كرا بيه اللي قتشير وما قرنية ومركا محايا أي توي هذا كور حلقة عبد الله يوسف أو إيمانية إلهي هون حرستي يعيد مدي قولادي محوها ينبقاتي مركا إيمانيين محوها ما يجري واحد إذا ماشي الشيء أو وضن كيل عليه ما يجري بلد ما هو عمش اللي يراه واحد اللي قدر شيء شوهر بعد اللي قدر شيء شوهر نمك وسيرة لو هذا قن يري مصصودي عطية يكمل هاي أنا وسيرة لو عطية ما ماشي لفتي الدولة دي واحد كسر السن ما وير كسر قاضي كبعدين نمن ما يجي محكمة دي يو قبيل كعشان أيه هذا وضن كنا واحد قاطه رول كحمريه شوهريو قول هوية دقيقة هوية كتلية يجينا الدولة ده وحكا صادحي مهوها بشير كودين ويغاتين دولة دينا وسيري كيهين لكن قبيالة ده كلاوين وحوها صوماريا ده ويقرن باصور جثين ومدينا دواتة ده هايسطة كبال عبد الله ماشوا وقورو بيدبو هذي بيدبو اللوغة ده بيهين محكمة ده انه هاي ده اللي يري بيدبو هدنا كسارنا وحن كنتو كننا عرسك بالي مركز وشهدنا عليه وحوية وحن كنت احترى وحن محكمة ده ما هين داعش يا الشباب يا برايا كنت احترتي مركز وحن هدى اللو برايا كلا كنت احترته وكسو دي حبيح دون تسيري واقع سوكرة الشباب بانا محكمة بانا الدين باود دقنا محكمة بانا هاي محان الله برايا كلا كسو دي حبيح دون معلنا وبيرا هدي انو الله وانو قان دوننا كلي محوا واجوغنا هدي انو الله وانا عارك دوننا مركز ودن كالصوماليا وحوهيان إذا ما كان لك كاريو أو إيدا كبطي أو مهوها ملايينتا ميراها النبضة أو سيدا حتى مغالكستا مامل بيلايلا هايو نبض بيهيستا حريرها بين نميكا كالتيرا وعفر ويرو الشباب وقرحن با بيلاهاس تاك تاكتاكا علونحن وقرحن ولوش قيستو ودين كور ما أنت وعاركيستا قورتا لغا قري طوان با قورتا لغا قري مهوها مغالكا قالكايو كوي دوتكن لين تيري واحن مركا إن لا قابو يلا سيتايستان سيدي جيل عمل أيها باورت اللي قرد سائن لو بهدل او موها سيح الله لقبمه او بلشان هرتين اللي وعيوي آخرين عذاب باوغوه ري مركا وحالا روا مركا ميشان وشيدان انيقا صوتا وحيطا ميراها سا ايدا لو ابو ريا إذا ملاس لو ابو رنا ايدا با موها ايدا ما صوماليات با لابو ريا حوق او انتاس ايدا ما لتربري لبا تنكي سرود بس ايدا ما لتربري كويني با درحومة دي شي قاتل دي شي مشهر لان دي شي داد كلابا مشهر نوغا قادنا ايو عنا قلنا الالي حتى عيدا كان الالي ليا والغو الالي ايو حول الله قادنا مركا اما او عيدا بو مباهني حتى صوبارينا عيدا او باني كويه قادنا قفلان كوه كلا او باني افر تاويله قرارك بيبارا عاشحل يقرارك حنا سويا الله اللوفتو دينا اي هايستان هلا قرارا انا او كلانا اتكاوين هدين صوبارينا هدين اسيريالين لكن وحي انتين لقاتبا قلوة ميال لغفرين هذا ما هي نقول سكرية لبعتان صار أيه إنه إيلانية واحد لبعتان كسر اللي إيلانية ما هي نقول سكرية واحد من نقول سكرية ده كان إيه إيلانية بمبى إسكت طوران ديارة خو قرعة لبع على اسمه ويدس على اللي يدمره للدليل كم الدوينة معناها واحد ضد ما واحد وصل عن المر هو كلام إيمان يرى وهذا لا يو ولا كان ملك ستون لدتشي وشذا هو ضم يسا ملك ستون لدتشي واحد كده في النمر waxaa sawto horeba ugamaanaan baran inaan wax ka dheefno maantana wax ka dheefmin marka dadkan dad la duleynayo weeye waxa dhulkii laga cayrinayo la qaxinayo balahaas ku dhamaanaya wax bam la iska garacayo wax muuha la qaxinayo maxay ay toy maanta hadda aan soo bootooyinka iyo xabar waarta way iska jiiraan baawurto ciidamada aan soo dadka intay jiiraan kama duwanaa bisal ay jiireen sawto maxay ay toy iyo baawurto muuha cid magdhow siinaysa mar waxay halkaan madaxtooyada dhinaca madaxtooyada kala ka dhixisana wax ku jira maagan hatta nuglees lagu keydinayaan marka wadan kan soo raali ah mowduuca waxaan inta badan aan ku adkaynayna sababta iyo meelaha duqeynta iyo degida sababta masar hirshabeelle ama shabeelooyinka iyo galmudug ay u dalbatay maxay tahay hobiyo gureel aadan yabaal cadale marka iyo baraawe qibrad ahaan waa dadka degan mudug
يدادك الشباب اللي دقن يدادك ميراها اللي يروى اللي شينا يدادك ده وحي قبسن وعيان مصر وقبر ميسو بركة وحويان إذا ما لانو دنقاري ليين السيادة بداتكو أين كنت أشتران إليين إذا ما أدن أنا يهين السنحين مركة عدو واحد قبسن وإذا عدو معلنك واحد قبسن وإذا إنكو قبان ميسو هذا دال عدو محوة إذا عدا فران وريكا نغان محوة إنت أسعو مدى سوكين شغالة إنت أسليك هدالا قبان عدو السنان يعيد كلاو ستو ما دطون إنت قاتو كوسو وين ميسو محوة إذا عد إيو محوة شغالة علوسو هاي سو بلارا وليو كاقر مهال عليو عيد محاية هاي توي ku qaban lahayd mar adiga kartidaada iyo dadnimadaada ku qabsay marka Soomaali wax meelaha la geeynaayo waxa ay u qabsan waayeen masarro qaban mayso maxay haytay cid kale loo kanaa loo qaban mayso kuwi la laa muslimiin weeye soo Djibouti ma baladweyna fadhiya meega xawaal la dhamaanayo dagaalamayeen hal maalin kaliya inta qaad kan garma siin marka mid kale ku yiraahdo kuwi Soomaalida kula sheeganayay oo muslimiin kula sheeganayay oo kula afka oo kula diinta maxay ku qabteen barweena ka qabteen marka waxaan kala hadda imaanayaa waxay ku qabanayaan meel jugjug meesha la soo Soomaalida waqti lagu dhameeyay markay daashana arimo badan oo qarsoon baa soo bixi doona way masaridan hadda habar gidir baa wadata habar gidirti aadana ka cabaadaysay in dhulkeeda yaani Masar la soo dajiyo waxay leeyeen proxy war ama xarbi wakaaladeed baan la gelin rabaa hadhowdiina waa naloga bixi rabaa abgaalo ugu dhaw xataa bari ka saa dambe oo nagu qosli doona su'aasha aan ku idinayaa waxay tahay masar ma qabsan kartaa adii sababa haday Soomaaliya timaado waa arbish kartaa laakiin ma qabsan karto arbish wax la yaab macnaa Soomaaliyan jooga caburin oo macnaha awood baa u leenahay maxuu aha een haday masar wax iska celin karto daris xagga maxuu aha in Soomaal u dhaxaysan maleenaya anuu wadadaas ma marin Ethiopia waa qana laakiin maxay tahay dhinaca Masar iyo Liibiya aan u matagin laakiin waxaan qiyaasayaa qarin ahaan inay Masar iyo Masar ay xuduud leeyihiin hadda ay ruush sheegayaan hadda Soomaan waa la burburiyay xagga intee ka soo galaan cid ka celinmayso Soomaan hadda dowlad xoog badan ka mishan sida Soomaaliya oo kale weeyba jabhad ka jirta marka haday rabto inay Ethiopia la dagaalanto wabiga Nil bay isku haystaan haday rabto inay la dagaalanto xagga maxay uga soo gali weeyday Soomaaliya diyaarad wax lagu keenay mooyaan si kala kuma imaan karto marka Ethiopia haday iska celin karto xaggaas ay ka soo gali lahayd laakiin xaggana waa ka jooga hadii khasaare yimaadana macnaha waxa weeyaan dabti Soomaaliya lagu sheegay Ethiopia iyo Soomaaliya baa colaad la dhaxdhigi kartaa mooyaan wax iyadoo ay noo qaban kartaa ma jirto marka cidan kale mid ay ku habeer geed haday keensadeen wixii ay keensadeen ayaga hadhow ayaga u taala de cid kale Soomaaliya ayay seersan ayaga madax laga garaacay cid u gurmanaysay cid ka dhicinaysan male sawto ka garaacaya tamay haday keensadaan masarta way ka qaylinayaan ayaga ra keensay baa tir haday keensadeen ay ninki keensadeen aabay oranaysa haday cid inta qaata ugu tagaysana marad wadanka waa burburay maxuu haduu saaliga markii hore la lagaala tashan oo markii la keenay lagaala tashan intii la soo kaxaystay maxay haytay la keensaday wixii dhibaato ka yimaada iyo wixii soo gaaray iyaga ka masuula cid uga gurmanaysa iyo cid inta qaato yax ka oranaysaana male adiga ku qabsanaysa marka ritoyga kii ha oran markay maxuu madaxa ka garacdo sababtoo adigu awood ka weyn marka keento wax walba ka filo marka adiga awood adiga ka weyn marka masarta waa ciidan hawa ka ciwaan ciidan badan tahay khasaare waa ku geysanaysa haddaa isku kacdaan markaas meel aad u ciirsanaysa male sababtoo niman sharci waxba la qabin oo lagala tashan muxuu aha bilow ma yarag haddaa xasanka waxaan u yeerayo oo hadda ciidamadaana u yeerayo marba kuwii hore u jeegay kuwa kalena u yeerayo hadduu keensana cid ugu tagaysa male sababtoo asaga ninkii u yeertay aaboronays dadkan hadda ciidamada u socota way yaro shaqay noo abuurayaan inay shaqo ku abuuraan iyo kale markaas aynu ogaan doonaa waxa weeyaan cid isugu tagaysa male sababtoo waxa weeye wixii adiga aad keensatay aday aabo ku oranaysa sababtoo adigii maxay haytay markii hore waxba lagaalan tishay waxna lagaama weydiin wax Soomaali ay ka tashatay oo Soomaali ku midaysan tahay maaha waxa doonaysid weeye waxa Soomaalida kale inaad ku cabruusid oo Soomaalida kale ku xaqirta weeye nimaad ku xaqiraysid inaad gacan ka helimaysid xaqiiqada ay runta markii laga hadlo weeye way laakiin habar gidir xataa macnaa ma ka baqaysa Ethiopianka oo ma isleedahay Masar marka laga yimaado hadii dhulkiini laga weeraro Ethiopianka jawaab ay soo dhiibi doonaan Masarida idinku ba isku siba idin duqayn doonaan cabsidaasi ma haysaab ay kula tahay horta Ethiopianka wadanka lagu weyn bay ku leeyihiin maxay haytay hal lama baylinaya ninkastoo hadlaya nima hadlin ba Ethiopianku 20kii sano u dhameeyay Soomaaliya ka dagaalamayeen maxaa dad badan waa kaga dhinteen hadda ka hor waxa dhacday Cabdullaahi iswaab Puntland conflict ka dhacay
ayaa waxa dhacday mar uu garow ciidan ma ku rusanayay oo aad uliba reer aniga qoyskaan ahay dhexdiisa arin ka dhaxaysay baahayd oo maamulkii Puntland baahayd marka Cabdullaahi baa waxa lagu yiri maxuu ahaa ciidamada baa u yimid Itoobiyaana oo maxuu ahaa ciidanka u tababarayay kontaryaafraad garow ugu xaraysnaaba ciidamada u yimaadeen marka waxay ku yiraahdeen nimankii tababarayay ninkii oran jiray meel salaamay baa wuxuu yiri ciidamada ku soo dirayaa kula qabta maxuu ahaa boosaas wuxuu yiri waxaan kaaga baxay wixii logistics-kan kaaga baahnay wax ciidan aan u baahnay mar Cabdullaahi Barka wuxuu ku jawaabay aniga markaa daatay meel meesha ma joogin laakiin taariikh aan baan hayaa Cabdullaahi wuxuu ku yiri Itoobiya anaa ka badiya buu yiri khaltaaka hadday kugu dasato sagaaltaaka oo kale ka rabto Itoobiya intaas bilaash uma dhimanayn markay Masar timaado adiga waa kugu soo meel gaarnay iska bax ma yeelayso xaqiiqada ay runtaa laga hadlo Itoobiyaana waddanka muxuu ahaa qayb ay ka tahay muxuu horta waxna way qabato dowladda federaalka waagii meher gashay haddana Itoobiya aysan gacan siin meher gashay wali sidii baan qabiiladii isbaaradu noogu oolaan lahayd gacan fiican bay soo waagii yada badbaadisay iyo ciidamadii markaas adigu Soomaalidaha badbaadiyay nimankii garalka dheerdheeraa oo yiri wadaadaanu nahay Mooryaan gareydaha marka Itoobiya markastaba interest ee Soomaalida darisna way kula tahay muxuu ahaa haddaad adiga iyo Itoobiyaana calaw noqotaan muxuu ahaa calawnimadaadu wax dhammaanaya maaha sababtoo daris bay kula tahay mana ishuraysaan dhul Soomaaliyeedna way haysataa iyo dad Soomaaliyeed marka Itoobiyaanu markasta waxaan ku talinayaa dadka caqliga leh in Itoobiya inaan gabida ragano isdiibna maaha laakiin maslaxadii aan ku wada noolaan lahayn dhulkoodan ay ku imaansan lahayn anana keenaan ku imaansan lahayn inaan ku shaqeyno Masar iyana waxba inooma qabato biyo sacabada maxamed siyaad barra ku celin jiray biyo sacabadaada looga dirga waxayna inagu qabsan ka dirgamayno haba habar intaanu yeerana kaalina ilaali haddaan iraadnana lo caadiya bay noqonayna sida geela masayda iyo dadkan maxuu ahaa turgaanaha iyo kenya degana qaaqaawana cawaanta kama duwani sababtoo dadkaasu dad waxaa jiro hadda meelaha ku nool country sailka ku nool baadiyaha oo maxay haytoy diyaarad baa la kiciyaa hadda diyaarada ugaartoo kale diyaarad baa la kiciyaa galabtii xuduudda inaysan habeenkii xuduudaha wadamada kale u gudbin sida Soomaaliya diyaaradaha la kiciyaa qeylinayo markaasay gudaha ku soo celiyaan in habeenkii aysan xuduudda lug ku dhaafi karin baa lagu soo celiyaa markaas subaxii haddana waa la tagaayo intay habeenkii socdeen haddana dib baa loo soo celiyaa diyaaradaha saa lagu qaasha diyaaradaha saa marka dadka qaqaawana ku sheegay cawaantana saasoo kale saysan diyaaradaha lagu ilaaliyaado dhulka joogaan iyo muxuu ahaa meelahaasay abeesada iyo qalajisada iyo muxuu ahaa jinaca iyo balaayada qashinka iska cunaan duurkaasay ku nool yihiin marka durjo dadkii qaqaawanaya cawaantaha maxaynu kaga duwanahay oon diin gaala iyo diin gaal maxaysan ba xataa ilaahay arigaas iyo looda aan ka duwanno caqliga aan lahayn maxaan ka duwanahay marka warna ilaaliga intaan leenahay waxa ka fiican dad Soomaalinimadu ka go'an tahay madaxnimadu ka go'an tahay madaxweynaha hadduu yahay ra'iisul wasaaraha hadduu yahay golaha wasiirada hadduu yahay golaha baarlamaan hadduu yahay laakiin dad yagiba qaxootiyeen wax ka sugeyna hoteelo ku xareysan iyo madaxtooyo haba mashruuci loo keeno Soomaaliya lagu kharibayo horey ka qaadanayo horey ka seexay marka waddankan ma hagaagayo ilaa ay u soo baxaan rag waxa loo qadaafo kale iyo siyaad barro kale iyo muxuu ahaa ninkii la oran jiray Sadaad Xuseen oo kale iyo niman cumar bashir nin milatariya Soomaaliya wixii xun oo dhanna qoorta ka gura Soomaalinimadu ka go'an tahay aan qabiil u eegin kii kibraba madaxa ka gura kii eedan waddankan awood buu baahan yahay qof intuu qaato iskugu soo celiyo waddankan waa kala tagay baryabarya iyo habar haba u yaratana kuma soo celin karto adigu kartidaada iyo dadnimadaada waddankan midda kale qabiilkan hadda qaar baa wali qabiil u sacabatubaya oo midda kale Soomaaliya dee xabar maaha so wax walba marka la hadlo xabar baa laga hadlayaa dhulkii kala dhawaan leewlaawo waa baabaay waa xabar baa laga hadlayaa xabarna waxba ma deeqayaan waa calool iska socoto weeyaan waxba deeqayaan weeyaan maxa weeyaan calooshaas waxa ahayna kala hadlimaya ka hadlimaya wadaniyad ma jirto way dhamaato marka calool aan buuxsanayna cidna ma dhaamin karto sababtoo dadkii caawey gobolladii kala maamulada kale hadda xabar maxay ka qabataay hadday la yiraahdo Jubbooyinka hadday la yiraahdo Baay iyo Bakori hadday Puntland hadday tahay Galmudug Hirshabeel maxay u qabtaan waxba uga qabtaan magacyaad cid og male xamar baa wax walba laga dhigin hadday goboladii kale marka waa la yiraahdo meesha u baahan in wax laga dhabto oo la safeeyo waa xamar weyn oo muxuu ahaa madaxaan iyo dadka shacabka
maxay haytay unu kaane baa la maraya fiir nin gurigiis adiga hadda guri kale istaano aan kale sadad guriyood hadda tiri unu kaale ninka gurigaan awal baa 20 ka bacadood buu kula dhulkaan qaadan may ciid dagaan dhulkaan lacagtiisu ku dhisa maya khayaana ku dhisa toowaagi sidama tan haano kala beesha daaroodka waagi baa qalin ku dhisa.